xaflad lagu dhiirigelinayay dhaqaatiir ka soo shaqeysay la dagaalanka COVID-19 ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xafladda ayaa waxaa soo qabanqaabiyay maamulka guriga Samo ee magaalada Muqdisho. Maamulaha guriga Samo Mool ayaa kaalay xafladda lagu dhiirigelinayay dhaqaatiirtan. Wadanku ma ahan kaliya in lagu difaaco qori iyo xabad iyo taageentaba. Difaaca wadanka ugu adkaa ee sanadkii 2019-2020 lagu jiro waxaan aaminsanahay inay sameeyeen baaxadda caafimaad ee ka kooban kalkaaliyaasha, halwadeennada caafimaadka iyo dhaqaatiirta. Sidaas awgeed aan ugu talagalnay inaad naana waa mahadsantihiin naftiina noo horteen. Wadanka markuu soo galay COVID-19 way adkeed dad inay wajahaan ay hortagaan. Agaasimaha cisbitaalka Martinley iyo agaasimaha cisbitaalka Banaadir ayaa ka hadlay munaasabadda. Waxaan aada ugu mahadcelinaa walaalkay Maxamuud Cabdisalaam Ibraahim guriga Samo madaxa ka ah. Waqti hore ayuu mar walba u ah is aragno idhahay waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhakhaatiirta isbitaalka Martinley joogtay mar munaasabaddii noogu keen. Marba marka waxaan la sugayay waqti dadka la isku heli karo, culayskiina xoogaa naga degay, niyadna lahaayo. Runtii marka koowaad aada iyo aada uga mahadcelinayaa gogoshan quruxda badan ee guriga Samo walaalkay Maxamuud uu gartay inuu ku casuumo ku dhiirigeliyo geesiyaasha runtii madaalayaasha waxaan leeyahay qaranka shaqaalaha dahweynta caafimaadka oo runtii ayagoo isku duuban intaan keliya ma ahan waa intaani in kasii badan. Ugu dambeyn gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti iyo sii haya wasiirka ku xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Maxamed Siciid Cabdullaahi ayaa sheegay inay ka mid yihiin dhaqaatiirta dalka. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhalinyaradii Soomaaliyeed xaaladii adkaa u soo shaqeeyey 3 milyan ee magaaladan ku noolaa ee u badnaayeen ilaa 1 milyan barakac ahaa xaaladda adag ugu soo shaqeeyey cudurkan aan dareensaneen inuu cudur jiro yahay adduunka u baabi'iyey dadkeena Soomaaliyeed oo xaalad adag laga soo maray sida loo fahansiin lahaa cudurkan inuu safanreyn yahay, inuu dilaa yahay, inuu wacyigelin badan uu u baahan yahay. Marka maanta COVID haddii aad abaalmariseen waa ciidankii jiidda hore ugu jiray difaaca run ahaantii maxaa dhahdaaye ummaddan waana ku mahadsan tihiin. Ilaahay ajirka idinka siiyo. Dad badan oo halkan fadhiyo waxaa jira adduunka wax privacy la dhahaa jiro oo qofka inaada far ku taagtaagan karin wixii ku dhacay, laakiin dad badan oo halkan fadhiyo oo aan ognahay dadkii hadda wax laga sheegay ay ka mid yihiin iyo dad badan inay u bareereen in cudurkaasi ay la dagaalamaan. Cabdiraxmaan Xasan, Dacis Haykal, Raadiyaha iyo Television City, magaalada Muqdisho.